عليكم ورحمة الله وبركاته ولكن محمد الشيخ إبراهيم كنياوي هل كان جوغانا وقرونكي مقالة قروي ما انت ايان هبتي وحا سوق بقبي سفر كيجي دعوة او كجوغي مدة اسبوع كله مغمل قبلتك بنتلاند وحان هل كان اندونا يا انان اغمى هاد عليو عد والبا وكقيب قادة تي ان برامج كان دعوة او هرقلو waa runtii ugu horeeyso dawladda ama xukuumadda Puntland iyo ciidamada amniga iyo shacabka reer Puntland khaasatan magaalada Garowe waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa culimada diinkii sida quruxda badnaa runtii hawsha ila waday waxaan si khaas ah ugu mahadcelinayaa warbaahintii ila hawlgashay gideelkood tala iska maqla iyo tala iska arka waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa telefishinka SBC oo runtii si live ah ugu gudbiyay malaayiin ruuxood dalka dibadiisa ku nool ama dalka reeriisa ku nool aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa maxaa yeelay rasuulka dhahay sallallahu calayhi wasalam man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu xataa taraw annakum qad kaafa'tumuuh qofkii wanaag idiin galaa gacan maalin un idiin geystaa u abaalguda haddaydan u abaalgudi karinna u duceeya u badiya ducada ducada wax taraysa walaalayaal intaa haddaan uga baxo gobollada aanan gaarinna sida qardhoq boosaaso eyl gaalkacyo runtii waan soo laabanayaa waqti badan baan rabaa in aan siiyo maalin iyo laba maalin waxba u tarimayso in aan idinla joogo muddo laba usbuuc ama muddo bila ayaan doonayaa dib ayaan isu soo xirxiri doonaa goordho ayaan idinku soo laaban doonaa ha u malaynayna inaan idinka tegay waxaana halkan aan rabaa fursaddan qaaliga inaan uga faa'iidaysto in aan cambaareeyo si xun weliba aan u cambaareeyo arrinkii dhacdadii foosha xumayd gabadheennii waa gabadhaydii waa gabadhaadii idaylkeen waa gabadheennii gabadhii da'da yareedii aan qaan gaarin caa'isha allaha u naxariistee ficilkii ama falkii waxshinimada ahaa ee ay kula kaceen mujrimiinta ay kula kaceen gabadhaa waxaa loo geystay dil keliya ma ahayn bal gabadhaa dulmi fara badan baa runtii lagu sameeyey gabar da'yar oo aan dhalay oo aad dhashay dhexdeenna in sidaa lagu yeelo waa ayaan darro kale weeyaan marka falka loo geystay waa zino waa dil waa argagixis waa maaragtaayay deeyadii oo jirkeedii lagu ciyaaray indhihii laga saaray la dooxay wax walbo xun baa loo geystay falka waa fal ilaahay ka carooda bal wallaahi waa fal samada iyo dhulku ay la ooyaan waa fal samadu ay la dildilaacdo waa fal haddaynan si dhaqsale arrinka u xallinin mujrimiinta qabiil ma lehe aan la soo wada qaban dhan looga wada jeysanin wallaahi waa fal ilaahay inugu cadaabayo waa fal amnigeeni aynu ku waayeyno ilaahay baa dhahaya subxaanah alladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin faulaa'ika la ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun eeg kuwa allii nebi rumeeyey iimaan uurkooda ilaahay geliyey laakiin iimaankooda falkooda dhaqankooda dulmi ka fogeeyey kuwa dulmiga iska dheereeyey ya kuwaas ayaa waxa oo dulmiga fogeeyey oo daalimkiina qabtay madluumkiina u gargaaray kuwa ayaa ilaahay wuxuu siinayaa amni iyo ammaan ayuu siinayaa laakiin haddii ninka haddii qabiil uu yeesho qabiil hadduu yeesho waxaan hubaa qabiilka ilaahay inuu idaylkood wallaahi uu maaragtaay amniga ka qaadayo bal inay mujrimiin wada noqonayaan bal inuu ilaahay cadaabayo haddii ninka ama dhallinyarada haddii lagu garab istaago qabiil qabiil ma aha mujrim qabiil ma aha daalim qabiil ma aha waxaynu ilaahay uga raadsanaynaa raxmadiisa iyo amnigiisa ilaahay baa bixiye in aan ninka soo saarno oo aan dhahno mujrimkii waa kaa hadduu kula dhashay dheh waa kan waa walaalkay waa kan waa mujrimkii dheh ninkaa ha la soo saaro dadkaa ha la soo saaro maxkamad caadilana ha la keeno kaaba qabiilada oday dhaqameedyada ilaahay arrinkan aan uga baqno xaal ma jiro hadda ka hor baa gabarna laga xoogay intaasoo xoolaha la bixiyey tanna xoolaan bixinaynaa war soconaya ma aha
تن أذي دقمد ملحة تن أمد أوردن أيا أوك عيسى جبردن إنه أوردن بينو وذللي جبردن عدالتها الله مريو يدنا الله أن حريستو هيرك هذه سبر إيمان الله كسيو إنه أوردن وينه وذل متى سمر إيمان الله إنه كسيو تن أينو أمان كرهت سنو إلهي كجرهت سنو وذجر كجرهت سنو مدنم كجرهت سنو رب لكو أبارك كجرهت سنو عائشة عدالة أيا أورجينا يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته jornada waa naxsantahay walaal magaalada waa run daaraadina waa ka dhaceen janno waa kulleeday gabar baa dhimatay saqiir bay ahay waarijeena waa uga tacsiyeena dadko dhana waa uga tacsiyeena iyada de ilaahay baa raal markii hore tagliif saarin zalimiintii kiiska ka gashayna ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in ilaahay noo ishtiiniyo haddana shaadada jira waxba ka hor dhicumayna insha Allah ilaa warku soo si official uu soo baxo laakiin booliska hay'adaha amnigu shaqo fiican bay qabteen haddana baaristii wali waa socotaa dawladda dhexe iyo garow waxaa noobay rag waraayo dambaarayaala gobolka iyo degmaduna waa shaqeeyeen iyo hay'adaha amnigu jooga hadda kiis waa dhacaa kiisku se wuxuu u baahan yahay dabagal iyo wax ka qabasho iyadii baanu ku jiraa insha allah ilaahay baana ka rajaynaynaa in ilaahay nagu guuleeyo cid la qabtay miyaa jirta yeesan waxba ku cadaan hadday rabaan cid loo qabtay falka ma jirtaa hadda ilaa shan qof baa hadda loo haya oo ah dad lagu tuhunsan yahay inay kiiska ka dambeeyeen miyaa ama dad tolmaana qofku ilaa wax lagu xadeeyo dandiiraha hadda laguma diri karo hay-adaha dambaaristuna hadda waxay sariye u cadeyn oo official action soo saarin anigu hadda inaan ku iraado saasaa wax badan oo macnaha ku jira ma jiraan dadka la qabtay maxay yihiin marka ma noo sharxi kartaa maya sharaxaad hadda kuma siin kara waayay waxaa la sheegay arintaas in gabadha maydkeeda gaari lagu keenay barobukis ah gaariga ma la qabtay isaga gaari hadii la yaqaano dikis waa fulaan la sama waa gartay dadkan marka la qabtay anigu hadda dambiile kuma sheegin dabcan dee waa tuhun weeye sida adiguba aad sheegtay marka tuhunkaas muxuu salka ku hayaa tuhunku dee salka wuxuu ku hayaa kiiskii dhacay haye kiiskii dhacay buu salka ku hayaa baaristiisu markay soo dhamaato hay-adaha amniga iyo hay-adaha dambaarista ayaynu ka sugaynaa insha allahu inay caddeeyaan kiiskii hadday cid u heleen iyo haddaysan cid u helin iyo suspektada ayaan inta ay leeg tahay iyaguna xogaysan hadda noo soo gudbinna anigu dadka lama wadaagsano maydkii gabadhaba la aasay maydkii may weli lama aasin baarisii waxbaa weli socota dhakhaatiir baa garowa nooga timid marka weli shaqa waxaa socotaa baaris kiiskan waxaan rabnaa kiisaska hore inuu ka duwanaado haddii aan la idin waayahay maanta mudaharaad baa magaalada gaalkacyo ka dhacay mudaharaadkaasi muxuu salka ku hayay mudaharaadkaas salka wuxuu ku hayaa macno darro haye sababtoo ah dadka waa u sheegnay waxba mudaharaad hadda kordhin mayo wax gaalkacyo ka jirana guryaha dadka mudaharaad ee guryahooda dhibtu ka tihi gaalkacyo xor ku soo duuray waxma yeelin gabdhahooda ma kufsan dadkooda ma layn gaalkacyo gudaheeda mushkiladu ka jirtaa laga yaabee dadka hadda waxaan abaabulayo magaalada tuuriyeynayo jidadka xirayo oo iyagu dhibta kale sii geysanaya inay yihiin dad raba inay kiisaska jiray u raadgadaan xalay waa kala hadallaydaa hadda dadka social mediaa waa u dhignay waxaanu ku niri kiiskaas meel buu yeelan doonaa insha allah dadku haystajiyeen waxaa hadda meelaha yaacayayna waxay u badnaayeen caruur iyo dumar la soo abaabulay waxaan isleeyahay marka waa qayb ka mid ah midarada mudaharaadkan mudaharaad hadda silmiya oo si dadku ay dareenkooda u muujiyaan sidii la arki jiray mudaharaadyada mudaharaad ku salaysan maaha hadda anigu laabigaa joogaa mar dhow hadday suurtagalay in noqoto hawl baan meel ugu maqnaa haddaan hadda ku gaarana dadka inaan meesha joogaan ugu tawakulo hadlaan danaynayaa insha allah
marka dadku inay mudaharaadaan maxaa u diideysaan oo arintan arin sida idinku ba sheegteen aad u fulxun bay ahayd in ilmo yar oo saqiira inta la kufsada haddana la dilo telmaanow kiiskan dadkoo dhan ma wada gelin dadna kasoo dhaqan xun oo daalimiina oo aan ciino raalli ka ahayn baa galay waxaan u diideynaa magaaladan waa magaalo sensitive oo xaaladeeda ka duwan tahay xaaladaha kale marka mudaharaadku waxaa la rabaa inuu ku salaysan yahay micre dadku cabashadooda waa muujin karaan dareenkooda waa ka hadli karaan meedii bay haystaan si kalsoonida bay u muujin karaan laakiin inta la soo kaco in magaalada la burburiyaa mudaharaad ma wax khasaarahay geysteen dadka mudaharaadaya dabcan mudaharaad magaalada waa xiran tahay baabuurtii bay tuuriyeenayaan bakhaarada hadda magaalada laamiga ay soo mareen oo dhan waa xiran yihiin tuugadii baa ku dhex gabanaysa cabaarkan oo dhan xabadaha magaalada ka dhacay aan maqlaynay marka hadda waxaasoo dhan waxaa sababaya gabadhiina nolol cidi kuma soo celin karto kiis horo dhahay iyo mid dambana dayladaana hadda kama hortegi karta laakiin waxaa wax lagu qaban karaa dadku dadka wax biinayaa wey guryahooday joogaan reer gaalka cudurkuna hadday sheegayaan waxay yidhaahdeen qofku ha yidhaahdo ha kare inuu yidhaahdo wiilkaygaa dembigan wax ka galay gurigaanaan ka shakeeya ha la baaro qofkaasaan dhaqan xumadiisa dareemaya ha la qabto waayay dowladda xog u keenaan oo iyagu xogta la wadaagaan waa leelayaidinkastoo shaqadiinnu ma aha oo maamul ahaan la idiima dooran ama maamul gobol ama mid degmo ama ciidan ama dowladda dhexe soo shaqadeedii ma aha inay ka hortagto oo ay dadka dembiyada galaya qabato idinka maxaa la idiin doortay haddii inaan ku filnayn wiil yar oo mobeel dhacaya ama gabar kufsanaya mucol soo duulay baad dadka ka celinaysaan jornan xaqiiqadu waxa weeye waxa dalkaba kharibay oo amniga loo sugnaan yahay waa waxyaalaha meed iyo dadka u tabiyo oo ah inaan dadku mas-uuliyadda amniga qayb ku lahayn maya taa layskuma haysto guddoomiye taa layskuma haysto idinka shaqadii ii weeye salma hala nabi waa ilaahda si aan kula hadlay sub xaqiiqadu waxa weeye meediyu sida uu u isticmaalo dadka iyo dowladda iyo systemka inuu isugu xiro waa sidaa hadda adigu iila hadlaysid annagu mas-uuliyadda aanu leenahay waxay ku xiran tahay wada shaqaynta dadka anugu waxqabta aan idiiniya ma waxqabtaa dhibsanaysaa waxqabta anugu idiini shaqadiina guto laakiin ruuxaanna ma lihino meel walba ma taagni wax walbana ma ogaan karo dadku iyagaa la rabaa amniga qof walba inuu kaalintiisa ka qaato wuxuu ka shakiyo soo sheego wixii uu qaban kara uu qabto wixii kalena uu yidhaahdo waxaanaan arkay ha layla qabto marka haddaan dadkii xogi ka imaanayn dowladdu adee ruuxaan maaho meel wax walba inay ogaato ama wax walba la joogto ama wax walba qabato dowladnimadu sidaa maaha dad dowladnimadu waxa weeye in dadkoo dhan in amniga ka wada shaqeeyaan oo ay isku mid yihiin oo qof walbaa xilkas yahay waxqabad leh laakiin markii laidin yidhaahdo shaqadiina maaqabsataan oo waddanka amniga iska shaqaysaan inaad qiil ka dhigataan ifrid mar walba dadkii baa nala shaqaynaysa oo looma arki karo inaad shaqadiinnii aad qiil u samaynaysaan intaa gudan weydeen haddii aad su-aali weydiiso aan kaaga jawaabo sidii wax u jiraan u sheego ma mas-uuliyad xuna haddaan ku yidhi shaqadaydu waxay ku xiran tahay in layla shaqeeyo maxaa lagula shaqeyn waayo waa su-aal imaan karta laakiin inaad adigu tiraadid sidii ruuxaantii meel walba maaad istaagtid adiga laftaada xaqiiqadood waxaad adigu ogtahay inaysa suuroodi karin inaad weydiisa adigu maxaa danoo kuugu jira aad baa u mahadsantahay guddoomiye salaamullahi calayk